halganku waa waa moogtahay waa isabtirsada waa dadkii waxa umaleynaya dhashi waxa weeye Cabdullaahi Ciise iyo mujaahidiin badan baa meeshan ka soo joogta marka runtii waa inaad halkaas ku abtirsataan waa muujiseen inaad tihiin dhashi waxa weeye gobolnimo doonka iyo halgamayaashana waa muujiseen gabdhaha qiimaha badan oo meeshan fadhiya oo reer Wasileed iyo dhammaan mastay sharafta kale saraakiisha ciidamada Kurneel Carab iyo محمد شيخ تلك حينك يا دمانتي بوحن السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنتي قلبت الشرف بين أوتاي عشان أد نقوم مع موستين أو أي ما حبضن وان إني كجمع العلني الناس ودوين تي أد عشان نقوم سمايستين يا مع موس كان أنتي وحين أوتاي وحوين بين أوتاي وحين أوتاي تعالي وحين توصي سام حبه أدو هاي سان ciidan ka xoog dalka Soomaaliyeed iyo taliyashooda marka waxaan leeyahay waa maasantiin walaalayaal ee waxaan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta aad u sameysay dhamaan iyo garbistaaga oo muujiseen ciidanka xoogga oo deegaamada ku sugan oo inta ka hawlgalaya ayagoo gudanaya waajibaadkoodii ee loo dhaariyay ciidanka aha haddana in shacabkoodii iyo bulshadoodii ay saa u garab taagan tahay waxay u tahay dhamaantood dhiirigelin waxay u tahay inay shaqada ay hayaan ay hore ugu sii socdaan anaga dhanna saasay noo tahay waa in kaga mahadcelinayna waxaan kaloo in kaga mahadcelinayaa degmada Wasiil iyo dadkeedu siday isaga difaaceen ugu dhabar adeegeen u hor istaageen fikirkii lagu dhibaateynayay dadka Soomaaliyeed oo nimanka camaasiirta ah ay ku faafinayeen deegaankan gobolka Mudug inaad ka hortagteen oo hor istaagteen oo diideen inay fakarkaas gaarsiiyaan gobolka ayadana waa in kaga mahadcelinaynaa waan ognahay oo aan la socdo inay dadka deegaankaanu si geesinimo leh oo dadnimo leh ula dagaalameen nimankaas ayaguna ay soo qaadeen weerar weyn oo ay muddo qorsheynayeen ay degmada ku soo qaadeen dadkeeduna uu diiday inuu madaxa hoos u raaraciyo inuu nolol dulliyo ku noolaado inuu addoonsi 2023 cusub uu galo aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa degmadaanu halganku waa waa moogtahay waa isabtirsada waa dadkii waxa umaleynaya dhashi waxa weeye Cabdullaahi Ciise iyo mujaahidiin badan baa meeshan ka soo joogta marka runtii waa inaad halkaas ku abtirsataan waa muujiseen inaad tihiin dhashi waxa weeye gobolnimo doonka iyo halgamayaashana waa muujiseen marka aad iyo aad baan in kaga mahadcelinayaa cidda dee waxa la yiri gabdhaha mar hadday kacaan waa wada kacaysaa gabdhahana si gaar ah ugu mahadcelinayaa iyaguna inay halganka dhexda u xirteen waxaan rajaynayaa nimankaas insha allah haddii ilaahay idmo inay culayskooda degmada iyo deegaamada gobolka Mudug ay dhaafi doonaan mar dhow oo dhibaatadooda dadku ay ka raysan doonaan kadibna degmada iyo dadkeedu ay horumarinta degmada iyo deegaankooda u jeensan doonaan baan ilaahay ka rajaynaynaa qorshuhuna sidaasuu yahay idinkana waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaad inta nimankaas gobolkan laga sifaynahayo iyo ilaa iyo inta ay galmudug kaga sugan yihiin inaad ciidanka iyo dagaalka qayb ka sii ahaataan garab istaagtaan wax badan baa tari kartaan horeyna waa u tarteen dhammaan halgamadii oo dhanna gobolka Mudug dadkan ilaa hubiya ku suntanaayeen marka aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa martiqaadka iyo soo dhaweynta waa in ka qabnaa allah ina sharfaan leenahay asalaamu calaykum.